محاد كلا سعوطا خلاف حوغانو كده تاغان قدد دورشوين كسومالي لان محاي تاي سببتا اي ورباحين تاوهو ريمان وايين وشعبك وقشيق وايين لبدا دورشوطان صوه رينيسا مران كاكهولاقا ياكي ميشان كدورشوين كقدهي ساها ايين ورباحين تاينان داها كقرهو قدونا سيان نوه اللودا وديالا ديغا اوكالا فضلان كسو بير براها عان كولانها يوتوب تيك توغ ايو فيسبوك سيفا في مقالك وغارسي دا وديالك لأو عصوب سياي ولا سعودان وررك حقوغان تاني يمركي لو داري ييني غرصوران دورشوين كسومالي لان قد دا دورشوين كو ايا وحا اي ورباحين توهر يما دين هالمرو كليه وحنا اي كو مشغول سنايين سيدي اي يوسو كالا هرريسين لهايين دورشوين كمدحتو يدا اي سيدا او كالا دورشادا ورردا اي اصحابتا بدانو معارضك اي محافظك اي مدوين كي وقدن بيسي كمران سنايين kala qaybsanka gudida doorashooyinka Soomaaliland ayaa sida ilo xuquuqaal ino xaqiijiyeen waxa ay u kala fadhiyaan saddex xubnood oo doonaya in la soo horaysiyo doorashada ururada iyo saxaabta badan iyo sida oo kale saddex kale oo iyaguna mucaaradka la jira oo doonaya in la soo horaysiyo doorashada madaxtooyada wararka ay xuquuqaal helayso ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in gudoomiyaha oo ah xubinta toddobaad uu tahli kari la yahay go'aan inuu qaato oo ku biiro labada dhinac midu gudoomiye Muuse Xasan Haaji Yuusuf oo ah gudoomiyaha Kamishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa ah nin afgaaban oo aan jeclayn inuu warbaahinta la hadlo iyo inuu shacabka u kala cadeeyo labada doorasho tan ay soo horaysiinayaan gudida doorashooyinka Soomaaliland intii uu xilkan hayay laba jeer oo looga yeeray golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu kaga baxay aamusnaan waxana uu ka fakaday su'aalihii ay weydiinaysay warbaahintu مستر موسي ايا امسكي سو كدغان يهي سيدا يلو حقوقا لينو حقي تيين لبادا دينعي او غرسوركا او يهي ينو متكل سوني دي سلومين كرو ما داما او اي افكي ساكسو بيحي كران هادا لان را لقلين اين معارضك ايا محافظك لبادا دورشان ولي او قوان كقادن كري لا يهي تنصوه الرينيسا مسوليين تي هوري حلكان او امين كهي يسو مري ايا اهاكو وهذا العدعاد ومرول بشعبك معارضك ايا دولة دبقان ايا kuwaasi oo ka hadli jiray xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo talaabada ay qaadi doonaan gudida doorashooyinka Soomaaliland oo ah garsoorayaasha shacabku ay indhaha ku hayaan talaabada ay qaadi doonaan ayaa waqtigan waxa ay isku gudbayaan diiwaangelinta taasihi oo aan la ogeyn labada doorasho tan soo horeynaysa halka ay shacabkuna u dhigtaagayaan go'aankooda iyo talaabooyinka ay qaadi doonaan hase ahaatee murankan gudahooda ka hulaaqaya gudoomiyuhuna uu go'aanka ka qaadan kari leeyahay ayaa ah mid meesha ka saari kara shaqada laga sugayo doorashooyinkana mar kale ku keeni kara dib u dhac ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.